صحفيينتا كهو الكلا مقالدها هرقيسي عاصمة دا سوماري لان وكلهم ورباهينيت قبطي ايا دليلي ارور كمتلا صحفيينتا سوماري لان اللقو مقعابة صولشا كواسي او شاقي ان او ارور كاني بعل مريدانيه صحافة دا سوماري لان اسلامر كاسينا دينعيا كلا اللو اللي حصدي صحفيينتا ارماها سيكا اللينا وحايي دهدين ورباهينتي دارتي او متلي marka TV-dan waxay halkan kaga tashadeen isla markaana go'aan aan ku gaadhin go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo hadii la beedinkii shir la isugu yimaado 23ka bisha shirkaas oo ah mid ay ka tashiya oo markii xuduudo la halaabay ee uu la anbaday ururka imaanadayaasha saxafiyinta ee Soolcho markii uu caqabado badan iyo jilaafooyin badan u dhigay warbaahintii soo dooratay markii isagu naxli iyo magaranaysa kala jabin uu ku abuuray isla markaana uu xukuumadda dabada geliyay oo si alaaliyo sidii uu doono uu isagu cadaw ugu noqday warbaahintii waxaan doonaynaa in aanu ay ka tashigaas wax badan ay halka ay ka tashigaas isugu imaanay laga tashan doonaa marka ururku waa ururki mihnadliyaasha waa urur sharaf ciis iyo karaamo naga mudan laakiin cid la aanbatay la habowday ee khariibtay ururki waa xuduud weeyaan xuduudna maanta waxaan ku tashanaynaa in aanu magaranaysa kalsoonideeni wax kalsooni ay noo hayaa ma jirto wax kalsooni oo aan ku qabnaa ma jirto kalsoonideen laga laabto oo dibadana ay ka tashay insaas magaranaysa isugu nimaadno maalinta maanta halka waxaan isugu nimi anoo TV-yada madax banaanaa ee Soomaaliland inaan laba erey ka niraahno aragtideeda ku aadan hoggaanka Soolcha hoggaanka Soolcha waa hoggaankii aanu dooranay waa urur ay ku mideysan yihiin xirfadlayaasha warbaahinta Soomaaliland iyadoo sida ay tahay waxaanu aragnaa hoggaanka Soolcha oo uu gudoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aanu adeegayn xirfadlayaasha warbaahinta waxaanu aragnaa urur la aanbaday oo xuduudo oo hoggaamintii ururka Soolcha uu gudmado ku riday waxaanu mar ka nahay oo markhaati ka nahay tiraba dhowr jeer inay soo noqnoqotay inuu xuduudo eriyado xirfadlayaashii ay ahayd inuu xuquuqdooda u baadi doono oo uu iyaga matalo inuu noqday mid ka soo horjeeda waxaanu aragnaa inuu noqday hoggaan dabada geliya xukuumadda oo miciin biday in kolba meelaha uu danihiisa gaarka ka arko oo xuduudo la jaal noqdo ujeeddada koowaad aynu maanta halkan isugu nimid haddaynu nahay bahda warbaahinta gaar ahaana ilaa 9 TV oo ah labeenta TV-yada dalka waxa weeye hoggaanka ururka saxafiyiinta ee Soolcha ma yahay mid wadi karaya saxafadda madax bannaan su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay haddii xuduudo loo doortay inuu noqdo hoggaamiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland xuduudo shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya jawaabtu waxay tahay xuduudo shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin waanu ku fashilmay waxaan wada qaldan la maray hoggaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay isagoo uga faa'iidaystay ujeedooyin isaga u gaara waxaanu adkaynaynaa oo warbaahinta ku dhiirigelinaynaa in laga soo qayb galo shirka la iclaamiyay 23ka bisha inuu dhaco xubnaha Soolcha ayagana waxa ugu baaqaya markii horeba gacantiina ayaa ku doorateen xuduudo cidda idinka iyo xuduudo ama taashaana waa ururka saxaafadda Soomaaliland saxaafadda Soomaaliland hadday maanta xuduudo ka soo horjeesatay idinkuna waxaan idinkula talinaa in xuduudo idinkuna go'aan ka gaadhaan ujeeddada ugu muhiimsan aan ugu nimna waxa weeye inaanu xuduudo sii ahaan karin siina wadi karin ururka hoggaanka saxafiyiinta xirfaddu waa xirfad oo qofka xirfadyahanka ahay waqof wax walba xiriya intii imaka uu xuduudo joogay waxaad moodayna wax badan isbedeleen xoolaha ayaa waxaa loo sameeyaa ood si habar dugaag looga celiyo haddii aanay oodaasi jirin xoolaha si deecid waliba waa halis ba u noqonaysaa tuugii bay halis u noqonaysaa oo haye habar dugaag oo dhan bay halis u noqonaysaa Soolcha waxay ahaan jirtay deyr ay ku jiraan saxafiyiintu laakiin maanta barbarnaan ayay taagan yihiin
aan maalintii xuuto la doortay ayuu oo dimid mar qaaday tii u dambeysna wuxuu qaaday maalin dhaweeyd oo aan saw si fogeyn dabatana waxa la yeesay xafiyeynta Soomaaliland meel kasto ay joogan meel banaann ayay joogan oo deerkoodi waxa dumiyay ninaan ehel u ahayn saxafada waxana jira ilaa shan urur oo saxafada Soomaaliland ayaa jiray mid wuxuu ahaa wija midna solta mid wuxuu ahaa UST oo waxa sameeyay wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Xukuse midna waxa sameeyay Yuusuf Cabdi Gaboobe maaha waxay ku kulmeen in laablakaac iyo sidoo kale jibo ay ku hadlayaan waa dareen taabtay oo guud ahaan warbaahinta Soomaaliland badiba intii labeen tahay iyo warbaahintii oo isugu jirtay mas'uuliyiin iyo sidoo kale dadkii xirfada ehelka u ahaa oo ay taabatay dareen ay ka qabaan hoggaanka soolja iyo sidoo kale nidaamka wuxuu wado oo ay salug baanka muujiyeen taasoo u muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo kordhisay kala dhaweysato warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo qaarna lagu tilmaamayo walaweyn iyo sidoo kale warbaahin kale oo noocyo kale qaarna la gelinayo inay yihiin bias warbaahinta Soomaaliland waxaan aaminsanahay inay mid tahay laakiin hoggaanka ururka saxafinta Soomaaliland ee soolja inuu yahay mid ka bayray tobtii markii horeba loo doortay oo yahay mid cid u xaglinaya ka warbaahin ahaan iyo mas'uuliyiin ahaanba waxaan ku baaqaynaa inaan isugu imaanayno kulan ballaaran oo warbaahinta Soomaaliland ay kaga tashanayso aayaheeda ku aadan ururka saxafinta Soomaaliland ee soolja waliba oo hoggaanka ka yahay xuuto waana madal tan ka ballaaran ayaynu kaga arsan doonaa kolay ururka soolja waxyaabihii loo aasaasay iyo waxa uu taagan yahay cid kasta iyo nin kasta saxafi maanta uu ka warqabaa laakiin muddooyinkii u dambeeyay wuxuu u muuqdaa mid maalin maalinta kasii dambeysa kasii daraya oo god ku dhacaya ururka saxaafadana de saxaafadda Soomaaliland ayuu dhex u yahay saxaafadda xorriyadeeda iyo xaqeega inuu soo dhiciyo ayuu aasaasan yahay laakiin tii waxay moodaa muddooyinkii u dambeeyay inuu ka weecday marka maanta waxaanu halkan u joognaa in aan lagu sii daawan karin soolja maanta halka ay marayso soolja inay noqoto hal qof oo boorso ku sita laakiin waxaanu dawad dooranay xubno tiro badan oo tiradooda 15 tahay 15kaasi hadduu qof khaldamo taa 14 kale way joogaan waxaan leeyahay markaa boorka soolja waa baldib iskugu noqda wixii khaldan annagoo bannaanka joogna ayaa arkayna annagu inaanu hadalno maanta ma ahayn ee waxay ahayd inay boorku hadlaan oo ay ka hadlaan khaladaadka iyo gafafka ku socda saxaafadda Soomaaliland runtii aan waxaan la hadlayaa boorka baldib iskugu noqda oo waxaad isweydiisaan maxaa khaldan maxaa dad aan maanta warbaahinta aan lagu arki jirin dad aan waxba dhaleecayn jirin maxaa uga soo muuqdeen meesha waa xariir Koosaar Star TV Hargeysa.